Dowladda Kenya ayaa 10kii sanaba hal mar qabata tirakoobka dadka iyo guriyaha si loo ogaado kororka iyo tirada dhabta ah ee dadka ku nool gudaha waddanka Kenya iyo tirada guriyaha ku yaala halkaasi ee ay dadku ku nool yihiin. Waxa markii ugu dambeysay la sameeyay tirakoobka sanadkii 2009kii oo hadda laga joogo 10 sanadood. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Dr. Farad Matanangi ayaa sheegay in laga bilaabo 5ta galabnimo waa maalintii shalay ahayd la xirayo dhammaan baararka iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan si ay ugu sugnadaan hoygooda oo kooxaha tirakoobku ay ugu yimaadaan. Tirakoobkan ayaa waxa maamulaysa xafiiska Kenya National Bureau of Statistics oo loo soo gaabiyo KNPS, taas oo dalka Kenya u qaabilsan arrimaha tirakoobka oo 10kii sanadood hal mar sameeya tirakoobka guud ee dalka oo dhan. Hay'addan ayaa ururin doonta xogta muwaadiniinta dalka ku nool, kadibna ku samayn doonta abla-ablayn soona saari doonta war bixina faahfaahsan oo loo adeegsado arrimaha maamulka dalka Kenya. Tirakoobkan ayaa xalay 6dii makhribnimo ka bilaabmay dhammaan deegaanada Kenya iyadoo oo KNBS ay u qaybisay 192,323 shaqaale ICT oo gaaraya 2,476 iyo kormeerayaal gaaraya 22,286. Xogtana waxaa ururinaya shaqaale gaaraya 183,527 qof, kuwaas oo adeegsanaya mobile tablets. Waa markii koowaad ee shaqaalaha tirakoobka Kenya ay adeegsadaan qalab casri ah oo tablet ah, kuwaas oo si toos ah u kaydinaya xogta qofka la wareysanayo. Kenya ayaa ka mid noqonaysa waddamadii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika ee tirakoobka u adeegsada qalabkan casriga ah ee mobile tabletska ah. Kooxaha tirakoobka samaynaya waxay dadka ku booqanayaan guryahooda si loo tiriyo inta qof ee habeenkaas u soo hoyatay guriga, waxaana guri kasta laga buuxinayaa foomka tirakoobka kaas oo qaadanaya ilaa 30 daqiiqo si loo dhammaystiro. Xeerka tirakoobka ayaa dhigaya haddii qofku been ka sheego xogta uu buuxinayo inuu mutaysanayo ganaax lacageed oo culus iyo weliba inay dhici karto in la xidho. Dadka ayaa la weydiinayaa xogo kala duwan sida da'dooda, jinsigooda, qoonta ay u leeyihiin isticmaalka qalabka ICT-ga, shaqooyinka, inay xoolo leeyihiin ama beero leeyihiin, kaar aqoonsi ama baasaboor inay haystaan, iyo su'aalo la xidhiidha adeegyada ay helaan sida biyaha, korontada, caafimaadka iyo wixii la mida. Kooxaha tirakoobka ayaa xalay guryahooda ku soo diiwaan geliyay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, kuwaas oo ay ku booqdeen guryahooda sida madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, madaxweynihii hore dalka Kenya Mwai Kibaki, iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kuwaas oo dadka ku boorinayay inay si fiican uga qayb qaataan tirakoobka runna ka sheegaan xogtooda. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dadka waddankiisa la dardaarmaya ka hor tirakoobka ayaa u sheegay inay dadku si fiican uga qayb qaataan tirakoobka oo ay shaqaalaha uga jawaabaan su'aalaha iyo xogta laga doonayo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inay dowladdu doonayso inay ogaato tirada dadka si loo qorsheeyo, buu yidhi, dugsiyo, cusbitaallo, koronto iyo adeegyo ku filan dadka iyo goobaha ay ku nool yihiin. Xogta ka soo baxda tirakoobka ayaa dowladda Kenya u adeegsataa arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaybinta iyo jaangoynta adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka, guryaha, waddooyinka, korontada iyo wixii la mida. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa u adeegsata xogta tirakoobka dejinta xuduudaha, qaybinta kuraasta baarlamaanka iyo deegaanada, iyo qaybinta dhaqaalaha dowlad hoosaadyada Kenya. Tirakoobkan ayaa sidoo kale ka socda deegaanada Soomaalida Kenya ay degaan, gaar ahaan gobollada Garissa, Wajeer iyo Mandera oo ka mid ah dowlad hoosaadyada ama county governments ka dalka Kenya. Dadka reer Kenya ayaa maanta aad ugu wadaagay baraha bulshada tirakoobkan iyaga oo Twitter-ka iyo Facebook-gaba aad ugu soo qoraya waxa ay kala kulmeen tirakoobkan, su'aalihii la weydiiyey, iyagoo sidoo kale ay siyaasiyiintu soo dhigayaan barahooda bulshada, sawirrada iyaga oo guryahooga lagaga buuxinayo foomamka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.